dagaalkii etoobiya magaalooyinka ayaa leyskala baxay banaanka cad ayaa laysla tegay faano hubkii ay haysatay ayaa la soo baxday abii ciidamadiisa milatariguna weerara aya wadaan eratareya heegan ayaa gashay meedadkii ugu badnaa ayaa daadsan qeybo ka mid a dhulka amxarada wararka ugu dambeeyey ayaan saxbiyaal egi doonaa xaalada guud ee waqooyiga itoobiya iyo gobolka amxarada maxaa ka jira in xaalada halista halkaas laga soo warinayo iyona barnaamijkeenna ayaan ku gorfeen doonaa aragtiyadiina saxbayaal qaybtaose ee komatig ayad inoogu reebi kartaan soo dhawaada halka waa muuqaalka ti v haddii aynu ku bilowno da etoobiya dagaal culus ayaa ka socda gobolka amaxarada waxaana shalay ilaa maanta si qawow ah e si da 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 si laga dareemayaa ama degnaan laga dareemayaa waa magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla amaxarada sida bahardaar gondor iyo deegaano kale maadaama dhammaan deegaanadaasi laga saaray ciidamada jabhadda hubeysan ee faano inkastoo faano ay sheegtay in istaraatiijiya dagaal iyo in shacabka ama xalad ee u naxday ay kaga baxeen halkaasi haddana ma jirto warkaasi caddeyn buuxda maadaama milatarigu ay sheegeen in awooddooda ay kaga saareen jabhaddan magaalooyinka oo dhan islamarkaana bannaanka ay u saareen milatariga etoobiya waxay heleen guulweyn waxaana ay ka adkaadeen jabhadda hubaysan ee faano qaybihii ay kaga sugnaayeen magaalada eratre eyo ciidankeeda ay heegan gelisay medadkii ugu badnaa ayaa daadtan goobay istaraatiijiya uu ku yaallo magaalooyinka dmadahogaamiyahaama ciidamada hogaaminaya dagaalka ee jabhadda faano waxay si toosa u sheegeen in ciidamada kale ee liw bodiska iyo jabhadaha kale inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana maamulka abi wararka ugu dambeeyey saxbiyaal xaaladdu waxay sheegayaan hadda in faano ay dib mar kale isku soo abaabulayso oo ay duurka ku jirto waxaana rabta ay rabtaa in meel cad ay uga soo jeesato haddii ay milatarigu ka adkaato haddii <laughs> laga adkaadana waaba kudayso iyada ayay noqonaysaa waajib ah ama waajib ku noqonaysaa in ay duurka galaan oo ay duurku ka raadiyaan gambaadii meel ay hoy ka dhigtaan maadaama magaalooyinkii ay iyagu lahaayeen laga saarayo lana baabi'inayo culays badanna ay kala kulmayaan magaalooyinka waaweyn ee dhulka etoobiya abiy waa farxaddiisa maadaama jabhadan laga adkaaday waxaana uu hadda wajahayaa farxad weyn maadaama uu dhibaato weyn ku qabay guusha ay gaarayeen jabhaddan hubaysan ee gobolkan ka dagaalamaysa waana wax uu isagu marnaba ogolaan karin ama marnaba u ogolaan karin inuu ka dagaalamo qaybo ka mid ah gudaha wadankan etoobiya oo ciidamadiisa lala dagaalamo maadaama uu soo gabagabeeyey tigre qorshihii ay ka lahaayeen etoobiya oo uu dhibaato badan u maray xalinta iyo fahanka jibhadda hubaysan ee tbl f wadahadal ay qaateen dabadeed ayayna kusoo gabagabeeyeen in gebi ahaanba lasoo afmeero

madaxweynaha ayaa shaaciyeynaysan jirin sida hadda oo kale siyaasad cad oo soomaaliya isaga kicinaysa shabaab balse lagu shaqayn jiray laba aragti oo ajnabi ay soo waariday ama ay soo wariday kuwaasi oo xoog saarhi jireen dhinacyada kale sidii awoodda kooxda uga tallaabin dalalka diriskalaha iyo sidoo kale adduunka intiisa kale ayay ahayd sababta ugu horrayso sababtaas waa tan ugu weyn ee dagaalka al-shabaab loo dhaqaajin waayay ayuu madaxweynuhu ku sheegay haddii siyaasad cad la imaan weynay ma noola imid shabaab waxaay leeyihiin ajendo caalami ah sidaas darteed waxa ay saxiixdeen <rez margen misfortune> <Completely firearms> <choices nationwide> ama saaxiibadeena caalamiga ay garaaceen laba siyaasadood oo waaweyn oo iyagu ay gaareen oo isku mid ah kuwaasi oy rabeen in ay al-shabaab ku celiyaan gudaha soomaaliya oo uusan dalalka dibaddiisa ama soomaaliya bannaankeeda uusan u bixin madaxweyneha ayaa sheegay in shabaab sanadihii lasoo dhaafay lagula dhaqmaya siyaasad ah in marka ay soo dhaqaaqaanba dib loo riixo oo halkooda lagu hayo iyo in hoos loo dhigo awoodda al-shabaab iyada oo la dilayo madaxdooda lana cuno qabateynayo taasina wax weyn loo kama aysan goyn jirin dagaalka labadaas siyaasadood ayaa shaqayn jiray siyaasadaasi ama siyaasadahaasi khasaare ma ahayn laakiin shabaab niman dhib badan waayo argixisada oo dhan meel kasta oo ay joogto haddii meel xoogga laga saaro ama meel lagaga adkaado sida ay ugu maaraystaan oo meel kale u aadaan ayay yaqaanaan haddii madax la dilay madaxdii hore kuwo ka sii xagjirsan ayay soo saareen marka siyaasadahaasi waxa ay sababeen in shabaab baabi'in ay joogaan oo ay baabi-i waayaan sidoo kale wax uu sheegay in daraasad ay sameeyeen kooxdiisa intii ay bannaanka joogeen uu u soo baxday in shabaab milatari keliya aysan ka adkaan karin ama aan looga adkaankarin kuna filnen dagaalkooda sidaa daraadeedna ay laba furun oo kale oo muhiim ay ku fureen oo ah dagaalka fikirka ah iyo midka dhaqaale oo si weyn loogu wiiqay dhaqaalihii ay ka heli jireen waa ganacsaada soomaaliyeiyo bulshada soomaaliyeed oo si awood a ay awarijtu kaga qaada jirtay waanoosoo baxay i shabaab dagaal milatary bis uusa ku filnen waxaa noo soo baxay in loo baahan yahay in la furo furumo kale oo milatari ahayn ee al-shabaabna lagu furo waxaana soo dejinay siyaasad saddex tiir ku salaysan oo ah tii milatariga ahayd in lasii wado oo lasii xoojiyo in dagaal fikira lala galo in tiirka saddexaad oo ah dagaalka dhaqaale lagu qaado shabaab waxauu intaasi ku sii daray ummad sideedaba haddii ay go-aan gaarto wax kasto ay samayn karto wax walbo woo ka maqan waa heli kartaa shabaabna in aan isku xireeno innaga ayay inooga xiran tahay waan cadaynaynaa haddana waan u taagannahay waana isku xoreyn doonaa inagoo midaysan ayuu markaleyihi madaxweyne xasan si kastaba dowladda federaalk soomaaliya ayaa dardar xoogan ka wado dagaalka kooxda al-shabaabka ka dhanka ah kaasi oo dhowaan madaxweynuhu u dega dhuusamareeb si kooxda looga xoreeya deegaanada ay weli kaga harsan yihiin galmudug waana arrinta keliya ee keeni karta in dhibaato weyn ay dhaxlaan وصير عدالة يا رماه الدين تد ورماه الدستور كحكومة دفتر على كسم حسن مع المحمود أي إسقى وكسو كان مجال هذا لو سمر يبغى حولان كيس كوا ذا أباب ولك كنا يو إن لو أباب لو دا دا لو نصون ولا يو تحسوا هيك أنت إن أي شو مدحينا هنا وحوضيا سرقة إن كيدا ما نسرع كيس كله سيدي لو بلا بلا ها أباب ولكنا كحدا قوارش تالشباب هيك جزء جيهين كده dhanka kale ciidamada saldhigga <laughs> booliska degmada hodan ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay maleeshiyada al-shabaab kaas oo nin ganacsado ahaa ku dilay magaalada muqdisho qabashada ninkan oo shalay gelinkii dambe lagu qabtay magaalada muqdisho ayaa soo baxaya adeymo badan oo loo haysto iyada oo la helayo xoogo ku saabsan in ninkan uu dilal dhawr ah ka geystay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ciidamada booliska ayaa la sheegay in ninkaasi ay ka dabatageen wax yar uun kadib markii uu toogasho ku dilay ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray isaaq aadan cali garow weerarka ayaa sheegaya in ganacsaduhu uu la dhashay guddoomihii hore ee gobolka shabeelaha hoose ibraahim aada calinajax kaas oo la weeraray wax yar uun kadib markii uu ka soo baxay masaajid uu salaadii jimacada kusoo dukada shalay goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaas ay fureen ee ciidanka booliska uu ku dhaawacmay ninka gacanta lagu soo dhigay isaga oo dhaawac ka muuqdana muuqaal ay ka duubeen warbaahinta ay la wadaageen

dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay muqdishona wax dil ama qaraxa kama dhicin marka loo eego sidii ay kol hor ahaan jirtay gudaan saxabee halkaas aaanu kusoo gabagabeynaya baraamishureedkeenna tan io qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo